الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول اصطفى ثم ما بعد المدى أن نقوم إن شاء الله تعالى وحي أنه كتل ما مدونا والليال الآباء الثلاث والأمهات الثلاث وحي أنه صهر يسين دونا آبياشا صدح لها ما أنت إما ضوح الله الله بر الوالدين يعروت إن والدك أي أطيعان إن بر وضعنا السمين بضم بعلم ذكاها الله إن شاء الله تعالى كلمة كم ذنا وين ندوب دونا وأنا نقبل دونا إن شاء الله تعالى جوابها مركب حضراتك إن شاء الله تعالى وينو قدبين دونا ولا لهنا وينو قدبين دونا لكن ما أنت أنا واحد سيجاري سو إيجينا إن كوبن أباها محاوي أجيب كوا واسئ مثلاً أبياشو وحلاقي يا بين حقوق بدن أبياشو لوميان أما هو يوين كلوميان لكن لقي يا بخرت كورن عروتين لسعر أنا كا إسقى إنه نحن صدق حضن أبك يا باتها وأنك مركب كلمة دين وحويان صدق حضن أبك يا باتها عروه صدحنا أبو ميت كم يدوهم بروحه كل دين النبي عليه الصلاة والسلام أما وح كم ذا أخلاق ذي رسولك صلى الله عليه وسلم نسمين إياه لبضك له لكن ويجرب مرسيين أما دقنا دقها أوجرب مران أما أبور يو دبعاتها أوجرب مران أما جهل بها أوجرب مران ووحيا بقى أم بنانين وحاي كل رغميان عروته ذا أما أهل كوده يحاس كوده سيدا وديت بين وحنو بحنين براروتشينو مرك أبوه هجاجو أي عروته هجاجي دون إن شاء الله أما مركه هو يدو هجاجته أي عروته هجاجي دون إن شاء الله تعالى وإن إنه جهرت مركه هو رهدينه أبياش النهاي إنه جو آنسة صحنه خلط كان آنسة شهقنه أبياش أباه هو روح لهذا أب محترم لا مبالاة وأنك سأنو بعي وأب محترمة وعد وحلو ودن كليه هنا آني شرين أباهني ولا مبالاة يعني جو وح الله وح خيرك وح وين وضونا مصاريف تو أصور شقية لكن شقك لكم لها guriga meel buu ka gala ka fariista meel buu kaga cunteeya meel uu ka seexda uu ka baxaa arrintu aabahood inuu yimi ma oga inuu baxayna ma oga reerkuna waa lamid aabahani cidna ma canaanto cidna ma amaano cidna ma dilo cidna ma daayo macnihiisu waxa weeyaan waa nin aan mas-uuliyadiiba saarayn buu noqonayaa marka la soo ururiyo aabahani cid lama saaxiibo arrintiisa kalama saaxiibaha cidna kama baqato aabahani waxa uu ka mid yahay uu dadka duyuufta ama martida guriga ku nool ayuu aabahani ka mid yahay laakiin waxa weeyaan tarbiyadaasi tarbiyadii Nabi Maxamed Cali sallallahu alayhi wasallam inaynu mas'uuliyad ku qaadno inoo faray ma aha taa shariicadu ugu shahayna ma aha dhaqanada dadka oo dhan waxaad moodaa inuu dhinac marsan yahay oo waxa weeyaan wayna jiraan abyaal badan oo noocaasa oo ama dhibyari doonaysa inaanay dhibaato ku dhicin ujeeddo ay kaliyiin adigu sheeg waxa weeyaan gurigu soo galaya waxaan cuntadiisu cunayaa qolka hurdo u tagayaa oo saaxanayaa oo iska baxayaa bas waxa weeyaan reerkaasi een aabahaasi wuxuu ugu filan yahay waa inuu masaariifta ka soo shaqeeyo een una keeno oo wixii uu heli karayo hadii uu masaariifta shaqeyn waayo wuxuu noqonayaa qof reerka dheeraadku aabu iska noqonayaa dabeecadaasi waxa weeyaan dabeecad sharciyadeenu amaantay ma aha waxa la doonayaa inuu aabaha saddexaad noqdo oo insha Allah in xagga dambe ka sheegi doono akhdaada uu leeyahayna waxa weeyaan inaanu caruurtiisa reerkiisa war u haynin oo nin baa ii warramay wuxuu yiri een ama de jamaac baa noogu waramay een abaha noocaasihi aniga aba arkay oo wuxuu yiri gabadhiisii oo caruur leh ayuu ogaaday aniga intii ay caruurta dhalaysay ma buu ogeyn ba een waana wax laga naxo inaanu xataa akhbaarta reerkiisa war u haynin meel aanu ku maqanayn guriga uu joogo waana dhacdaa abaha labaad een waa abaa aad muddo mujtamaa een bariga dhexo dhan u badan Soomaalidan u badan waa abahan kulul ee qayliya waxa la yiraahdaa abu munfir waa abe runtii dadka kale eriya oo qaylo badan dagaal badan waxa weeyaan waa mucaatib waa mid canaan badan waxbuu garaacaa waa nin daraab ah oo dilmo badan gabadha iyo caruurtaba haduu gabo ciyaarta isagoo caruurta leh inay islaantu ka qabato xaajiyadu iyadu anagu ku daraya markuu guriga soo galo waa yaqshaahumul cadaab oo reerka cadaabti baa ku degtay guriga waxa laga yaabaa in caruurtu ay sarraa hoostooda gasho islaantu waxa laga yaabaa in qolka soo xirato ama ay kijada ku madadaalato oo kijada gasho si aanay ula kulmin caradiisa iyo qeyladiisa ay marka uga leexato waxa laga yaabaa in guriga marka uu ka baxayo haduu daarada isagoo marayo runtii qisas badan baan arkay oo runtii la iga waramay markii aan arintan in badan daraasaynayay caruurta qaar buu xiriiray marka aabahayo daarada marayo qolkan hoosta ka soo xiranaa markuuna dhaafana waan baxnaa yacni kama annahu wuxuu arkaa raganimadu inay tahay inuu sida libaaxa keligii guriga dhex lugeeyo oo qolalku ay saylan noqdaan oo
aan cid hadlin intuu guriga joogo oo yacnii gurigaas ciqaab baa saaran. Marka uu guriga ka baxo waxay waxaad moodaa kamaa inay tahay rabba nakshif cana alcadaab inaa muuqinuun, ilaah cadaabtii baad naga fiide, yacnii in cadaabi gurigaa ka degtay ka fiidintay. Aabbahaas waxaa laga yaabaa inuu isu haysto inuu yahay aabba saxa oo tarbiyadu wanaagsan reerkaa ku haya, laakiin waa qabda cadaab wey, cadaab buu ku hayaa. Dhibaatooyin badan baa ka yimaada caruurtaas iyo reerkaas. Waxaa laga yaabaa guriga markuu ka tago in reerkaasi muusig garaacdo oo fiidiyo daarto oo wuxuu doono sameeyo, oo laanno ciqaabtii uu ku hayay buu ka qaaday. Dabeedna akhlaaq xumada oo dhan marku guriga ka maqan yahay guriga ka socoto, laakiin isagu isu leeyahay reerka adaa gacanta ku haya. Waxaa laga yaabaa caruurtaasi inay dee meelahan imika tahriibaa bilaabantae inay aabbaha aa ka tagteen oo ka dhuumateen in ay meelo badan oo halis u qabtaan. Waxaa laga yaabaa inantu inay hore u guursato oo ay degdeg u guursato si ay ciqaabta aabbihii dilmada uga cararto, dabeetana guurkaas uu noqdo reer baaba'ay oo dee waxaan laga tashanin, laakiin ay dabada ka waday cadaabta ama ciqaabka odagu ku hayo ama dilku. Inankuna saasi leeg arrimahaas oo dhan inuu inanku guriga ka tago, kadibna markuu shaqo meelaha ka raadsado waxba waayo, hadhow meelaha ku qaylo oo inankaan akhlaaqdu ka lunto. Waxaa laga yaabaa inuu reerkii baabi'iyey oo isagu xumaantiisan iyo adeegiisan reerkii baabi'iyey, laakiin isagu isu haysto ragannimada ugu fiican inay tahay in wixii ka hor yimaada la dilo, inanka laca ilmaha lacaayo. Waxyaabaha khada'a waxaa ka mid ah inuu yidhaaho dulli baa tahay, qofaan waxba garanayn baa tahay, damiin baa tahay, allahuma salli calaa muxamedin, wax alla wixii cay afkiisa ka yimaada inuu ku yidhaahdo, bal inuu dee cay aabbaha iyo hooyadaaba uu deecahayo oo waxaan xuna ay markaa yidhahdaan soomaalidu inuu caayo, ilmuhuna markaa isna wax caayo. Arrinkaasi markaa reerkaa odagaasi muu badbaadin inay u baabi'iyey, laakiin waxaa laga yaaba inay isu haysano ama odagaasi isu haysto inuu saxan yahay oo reerkaa uu si wacan gacanta ugu hayo, oo nin reerkiisa ka adag oo bila ka dhacday oo aan gabadhiisu meelaha marin oo inankiisu meelaha inantiisu meelaha marin oo, laakiin waruma hayo magaalada meel qurumad ka joogta inta kale joogaan. Waxaanu leenahay sidaasi tarbiyadii saxda ahayd maaha in nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiguna caruurta ma dili jirin. Waa inaynu sheegi doonaa aabbaha saddexaad baa waxa weyaan aabbaha aynu doonayno in aynu wada noqonno insha allahu tacaala. Aabbahaasi waa aabbaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya. Akhlaaqdiisii inta uu ka gaari karo nebiga calayhi salaatu wasalaam lama soo koobi karo. Waxa weeyaan innaka la calaa khuluqin cadiim baa ilaahay subxaana wa tacaala, akhlaaq baa ilaahay subxaana wa tacaala uga markhaati kacay, laakiin inuu ku dayanaa laynaga doonaya. Aabbaha saddexaad ee la doonayo reeruhu inay ku badbaadaan waa abun maxbuub daxuuq waxa weeyaan mashhuur, waa aabbe jecel caruurtiisa oo ay caruurtuna jeceshahay, waa aabbo qosol badan, waa aabbe caruurtu ay kasoo horyaacdo, bal laga yaabo islaanta lafteedu inay caruurta kala soo hor carartaba oo iyadoo caruurta la socota oo ay ka mid ahun farxad aawadeed ay saragto, laakiin way ka mid tahay wayna ka mudantahay weliba in si gaara weliba loo ixtiraamo oo loo qaabilo hooyadu bay mudan tahay. Waxa weyaan aabbahani waxaa laga yaabaa caruurtiisu markay ka hor timaada inay dusha ka fuulfuusho si ay u dhunkanayaan ama uu isagu u dhunkanayo la moodo caruurtu inay ku boodaalaysanayso, laakiin waa kalgacal. Caruurtani aabbahani waa aabba madaax ah, caruurtiisa halkii uu ka kala caayay isagu ammaanaa. Caruurta la ammaanaa waxay ka mid tahay sidaynu kelmado horeba ku tilmaanay, waxay ka mid tahay ammaanta caruurta la ammaanaa dhismaha caruurtay ka mid tahay, waxaan caqligiisa iyo waxbarashadiisa way dhisaysaa. Waxaa laga yaaba hadduu maanta fawzo ama uu meel fiican galo inaad usoo tahniyeyso aad weliba wax siiso ood weliba ood ammaanto, waxaa laga yaabaa inaanu dibba imtixaanka u dhicin. Laakiin hadduu markuu darajo hoose keeno aad ku tirahaa damiin baad weligaaba ahaydo waxmaad garinin inaanu dibba markaa darajo fiican u keenin. Waxaa lamid ah aabbahani waa aabba markaa caruurtiisa la tashada oo la sheekaysta oo la fadhiista. Guriga wuxuu ku leeyahay dhowr meelood, halkuu ninkii hore guriga ku lahaa laba meelood oo keliya, aabbahani wuxuu ku leeyahay ilaa afar meelood. Qolkiisa hurdada marka laga yimaado wuxuu ku leeyahay, cuntada laga yimaado meel uu kula sheekaysta caruurtiisa. Aabbahani guriga markuu soo galo TV ma daawado, mobaylkiisa aabbahani silent buu geliyaa ama wuu iska xidhaaba, waayo wuxuu haystaa wax mobaylka iyo TV-ga labadaba ka wacan. Wuxuu haystaa caruurtiisa inuu u sheekeeyo saacad ama wax ku dhow ama ka badanba. Aabbahan wuxuu leeyahay meel uu xaaska ama xaaskiisa uu ku tarxiibiyo oo kula sheekaysto, ama ugu yaraan maanta oo dhan isagu wuu soo sheekeynaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu guriga joogtay oo ay sugaysay inay isaga u sheekayso maanta oo dhan hadalkeedu ku kaydsan yahay. Sida ay culimada dibiguna yidhaahdeenna ama culimada markaa dadka eegay abuurka Ilaahay u abuurayna
waxa badan kelmadaha ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku abuuray dumarka iyo kuwa ragga ku abuuray way kala badan yihiin waxaa laga maanta kelmadaheeda way kaydsanaan adiga kula sugeysa haddii markaa timaado aad ku tiraahdo hadalka naga daayo iyo wax lamid a gurigaasi waxa weeyaan mushkilad buu keenayaa waxaa laga yaabaa inuu yar hadduuna xataa isagu sheekeyn karaynin inuu xaaska dhegaysto oo ay cabaar u sheekayso ama ay cabaar uga waranto caruurta cabaar uga waranto maanta wixii dhacay cabaar uga waranto guriga iyo wuxuu u baahay cabaar uga waranto wixii uu qaban karana uu qabto wixii kalena uu yidhahdo insha allahu tacaala waynu qaban doonaa ama hadal wanaagsan ku yidhahdo aabbahaasi wuxuu ka badbaadayaa buuq guriga kaga yimaada wuxuu ka badbaadayaa caruurtu inay munaf ka yaacdo aabbahani caruurtiisa wuu la tashadaa wuxuu kala tashadaa daraasaadka waxbarashada wuxuu kala tashadaa waxa ay doonayaan wuxuu kala tashadaa waxay noqon doonaan wuxuu kala tashadaa guurkooda caruurtaani waxaa laga yaabaa inay maadaama aabbahood sidan yahay gabadhu inanku marka uu doono inuu guursado cidda ugu horeysa u kalsoonay waa aabihii buu imanayaa iyo hooyadii wuxuu inantu saasi leeg waxaa la helayaa markaa mujtamac isku kalsoono aabbaha iyo hooyada iyo caruurtu ay isku kalsoon yihiin dabeetana laga yaabo inay guurku noqdo waxaan runtii aad iyo aad u dareemaa runtii aynu hooyada qiimaha leh oo aynu insha allahu tacaala aynu iyadana tilmaami doono in ay caruurta la tashiga barto caruurta aabbahani hooyadu waa la shuraako ilmuhu hadduu khalad galo way u sheegtaa laakiin khaladka oqura uma sheegta hadduu wanaag sameeyana way u sheegtaa marka maxau aabbahani ka warhayaa ubadkiisii isagoo maqan leanno dee waxa ra-iisul wasaara guriga u jooga aabbahani runtii caruurtiisu had iyo jeer way ka farxad badan yihiin caruuraha kale wayna waxaa lay tilmaamaa laba caruura baa sheekaystay midda waxay ku tidhi aabbaheed bay telefoon kula soo hadashay oo ay damcadeen in la hadasho dabeetana aabbaheed bay aad ula sheekaysatay inan la joogtay waxay ku tihi qofkana la sheekaysanaysa waa ayo ma nimaa sheekaysataanbaa masay tiri maya waa aabbahay oo aanu saaxiibnahay dabeeta inantii kale waxay ku tihi sidaad aabbaha ula saaxiibi kartaa waxay tihi haddaan aabbahay la saaxiibi waayo waxaa dhacaysa bay tihi cid aan ii danaynaynin oo aan ijeclayn inaan la saaxiib lakiin aabbahay oo ijecel inaan la saaxiibaa wax weyn bay ii tahay bay tihi wax kasta oo aan u baahdana aabbahay baan u sheegaa inantii waxay tihi haddaan heli lahaa inaan aabbahay maalin qura telefoonka kula hadlo oo iga qabto waxa weyaan farxadiba iga may maqnaateen waxaa laga yaaba dadka qaarkood aabbahood caruurtooda inaan la soo hadlin iyagoo ka baqaya oo isla hadaad la hadasho wuxuu ku leya maxaa doonaysaa oo uu ku maagi doonaa caruurtiinu inagu soo cararto oo caruurteennu ay telefoonka inoo soo dirto caruurteennu waxaynu u baahan yihiin inoo sheegi karto xaas waxay u baahan tahay inoo sheegi kartaa waxay ka mid tahay tarbiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ugu dambeeya nebigu muxuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam xasan iyo xuseen waa kasoo horyaaci jireen dabeedna intuu qaado ayuu dhunkan jiray nebigu calayhi salaatu wasalam xadiidu aqra ibnu xaabis waa garanaysaan caruurtiina meel dhunkantaan buu ku yidhi aqra ibnu xaabis nin ahlulbaadiyaa buu ahaan jiray dabeet rasuulku wuxuu ku yidhi haddii qalbigiina naxariistii laga tiray anigu xaggaa naxariis idinka doonaya u fiirso naxariis aanta caruurta ayna waxaad moodaa inaynay jirin ba uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa siduu ku ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhunkan jiray waa la cayaari jiray qabala bacda nisaa'ihi walam yatawada xadiidu caaisha waa dhunkan jiray nebigu calayhi dhunkashadii bay inoo soo raraysa inuu dhunkan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam lakiin waxaa laga inaga inaynaa dhunkashaba aynaa reerka shaqaba kulahayn nin baa su-aashaa la weydiiyey waxaa lagu yihi ma dhunkata wuxuu yihi maalin baan weliga dhunkadayo ilmo yar bay sare u haysay buuhi xaaskaygu dabeetana iyadoo aan sii tegayaabaan waxaan damcay buuhi in mahay yaraa dhunkado dabeetana waa dhunkaday dabeetna iyadiiba aad ii soo eegtay buuhi dabeetana waxaan yidhi wallahi iyada qudheedu inaad dhunkataabay malaa u baahnayd dabeetana waa dhunkaday buuhi xaaskaygii maalintaa qura weliga dhunkaday buuhi guryaheennu caynkaasay ka yihiin raxmad iyo naxariis ay ka yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ku ahaa caruurtiisa faadumo waa garanaysaan iyadoo weyn oo caruur lahoo la qabo nebiga markuu usoo galo wejiguu ka dhunkan jiray iyaduna waa dhunkan jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam caruurteennu markay inaga soo horyaa may naga soo horyaacaan nin waliba su-aashaas weydii gurigaaga markaad soo gasho miyaa lagaa soo horyaacaa mise waa lagaa yaacaa miyaa lagu dhunkadaa oo waxbaa dhunkataa mise waxa weeyaan sarraa hoostoodaa laga jiiqleeya intaaad guriga joogto oo waxa weyaan reerku way ciqaaban yihiin oo maxaabiis bay yihiin hamaha waaweynaa ma ha yaraadaan faadumo markuu dhunkanayadi caruur bay lahayd bal ku yaraana ka waran waxaynu runtii doonaynaa inaynu sayn u fahanno qisadan inaan markaa qaacidadii kulliga ah ee tarbiyada ka waramaysay inaan ku gebagabeeyo kelmadeedan oo ah ilcab sabcan wadib sabcan waseb sabcan caruurta waa inaynu ula dhaqanno sidan toddoba iyo toddoba iyo toddoba koob iyo labaatan markuu gaadho dee ama reer buu yeeshaba ama waa kala qaajisay anugu shaqa tegay ama waa la guursaday toddobada horese aad la cayaarto haddaad toddobada horese la cayaari weydo toddobada dambeed edbinayso ee dibta kaa qaadan maayo toddobada dhexena waad edbinaysaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inayli ku edbiya salaada ku fara ilaa ayuu afar iyo toban gaadhayo
afar iyo toban intuu markii gaadhaamay inuu ku gaaro saaxiib la noqo ilaa iyo 22 saaxiib la ahow intaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan kalgacalkiina ayuu baaba joogta noqonaya laakiin 7 kamid haddaad beer darayso ama aad ilumiso 7 dambaanad heleeliin 7 hore haddaad la ciyaari wado yar yahay markuu 9 jir gaaro ee uu khald sameeyo dad ku tiraahdo bis maanta kula hadli maayo waxaan ogeyn aabayaal caruurtooda ku ciqaaba inaan la hadlin ciqaab waxa ugu filan aad ku tiraahdo kulama hadlayo aabihii jeclaa aabihii la ciyaariyay aabihii ka soo horcararayay aabihii wax u keenayay aabihii wax siinayay waxaa ka mid ah tarbiyadda wanaagsan inaad waxna siiso waxna u diido waa inuu ilmuhu fahmo inaad waxna siiso waxna u diido aabanimada inay ka mid tahay haddii aad intaa fahanto oo aad ku tiraahdo kula hadli maayo ilmahaas khalad ma samayn maayo marka halkaad ka dili lahayd waxaad ku ciqaabi kartaa inaad tiraahdo kula hadli maayo marka waa meel la gaaro runtii waa darajo aabayaasha inaan wada gaadhnana aynu doonayno aniga idin la hadlaya idinka aan la hadlayaba inaanu darajada gaadhno in ilmaheennu kalgacal aynu ku tarbiyeyno laakiin inaan ciqaab iyo garac ku tarbiyeynin arrinkaas markaynu qaacidada qaadanno 7 la ciyaarno 7 edbinno 7 la saaxiibno wuxuu noqonayaa inuu inoo soo hiloobo inuu markaa ina jeclaado inuu inala tashado waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha inuu u baahanay aqdaad inuu iska saarno nabiga kaleey salaatu wasalaamna aabaha saddexaad unbaa inuu ku deynaya labadii aabe kale runtii dhinway dhinac marsan yihiin inaynu aad iyo aadna uga taxadirnaa linaga doonaya aabaha saddexaadna inuu wada noqono ilaahay wuxuu ka baryay subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo aabaha saddexaad kulligeenba wa hada ma nuqasir sala allahuma calaa muxamedin wacalaa aalihi wa saxbii ajmaciin